magalada garoowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa ku soo ilaaday shir ay wada yeesheen madaxdii hore dalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Shariif Sheekh Axmed oo isna madaxweynaha hore Soomaaliya ahaa iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha maamulka Puntland ee waqtigii labaad ee noqonaya shirkaasi qodobo dhowr ah oo muhiim ah ayaa laga soo saaray oo ku aadan inta badan arrimaha dastuurka iyo sidoo kale khilaafka Puntland iyo dawladda dhexe ka dhaxaya sida loo xalin lahaa hadaba qadka taleefoonka waxaa hadda si toos ah ugu jira magaalada Garoowe xildhibaan hore Axmed Dubays xildhibaan hadda maqlaysa soo dhawow shirkii Garoowe ku soo ilaaday marka aad eegto waxyaabaha ka soo baxay siduu kula muuqanayo shirka garowe ku soo ilaaday wuxuu daba socday caalama saarkii madaxweynaha Puntland ee dib u doorashadiisii ayaa madaxweynaha Puntland wuxuu ku dhawaaqay inuu gogol fidinayo maadaama midmada siyaasadeed dalka ka jiro iyo hoggaamintiisa ka bacdina arrintaas waxaa laga filayay inuu madaxweynaha federaalka Soomaaliya soo mudeeyo maadaama gogosha madaxweynaha Puntland uu fidiyey arrintaas ayaa meesha ka baxday madaxweynihii Soomaaliyeed ayaa arrintii ay xaggiisa ka xidhantay kana suuragali weyday kabacdi madaxweynaha Puntland iyo madaxdan isu timi ayaa shir ka yeeshay arrinta iyo meesha arrinta talada Soomaaliya iyo meesha wajiga ku hayso arrintaas baa markaa laga shirayay safkara fiican baana laga gaadhay dib baana loo ballamay waa gartay war saxaafadeedka ee lasoo saaray tobanka qodob ka koobnaa ku dhowaad marka la eego saddexda qodob ee ugu horreysa marka laga tago inta kale waxaa si gaar ah uga hadlayay Shariif iyo sidoo kale Farmaajo mar walba waxaa la dhahayay madaxweynayaashii hore Shariif iyo Farmaajo arrinkan way diiday yihiin arrinkaas way diiday yihiin dhinacii Puntland wixii ka soo baxay aawe marka aad eegto Puntland gogosha uun bay fidisay warmurtiyeedkeedana wuu dambeeyaa laakiin maadaama dee madaxweynayaashii hore Soomaaliya ay yimaadeen laguna martiqaaday halkan in go-aan iyo tala midaysan ay iyagu soo saaraan gogol dambe iyo shir dambena lagu baaqo ayaa macnuhu ahaa maadaama ay markii hore iyagu isku dayeen dhexdhexaadin inay ka dhex sameeyaan arrintan tala maroorsiga ee uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay bal xayndaabka iyo wadahadalka iyo dariiqa saxda ku soo celiyaan oo iyagu ka ahaayeen ergay ka ahaayeen arrintaasoo Xasan Sheekh uu diiday kabacdi markaa inay halkan yimaadaan oo tala ku soo celiyaan Puntland iyo madaxdeeda oo ay meesha wax marayaan laysugu yimaado lagana tashado ayay ahayd marka sidaas ba iyagu maadaama ay u ahaayeen dhexdhexaadiyaan inay Xasan bal ku soo celiyaan wadada saxda ah iyo talada uu dalka ku meesha uu dalka u wado maadaama ay kusoo kaga soo guudaraysteen xaggiisa inay halkan yimaadaan baaqna kasoo saaraan saasay arrinta ku timi waa gartay marka ma u malaynaysaa Shariif iyo Farmaajo oo Muqdisho joogay talooyinkoodana ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh uusan dhageysanayn haddii garow ay tagaan oo war saxaafadeed ay soo saaraan in wax badan ay ka bedeli doonto ma aaminsanta adiga waa ka bedelaysaa maxay uga bedeli doon sababtoo ah waa mas-uuliyiin dalka soo hogaamiya weeye Puntland waa base-ka ugu weyn ee miisaanka ugu weyn ee maamul goboleedka Soomaaliya iyo meeshii Soomaaliya laga soo idibilay dowladnimadeeda laga soo aasaasay weeye marka waa qasab inuu xayndaabka iyo talada saxda Xasan Sheekh ku soo noqdo oo la dhageysto haddii aanu dhageysanna dee gidaar kuma madaxa kusoo dhufanayaay wax kale hadda uu samayn kara ma jirto waa gartay marka waxaad ka mid tahay ama hore u soo noqotay xildhibaan dowladda Soomaaliya siyaasiyiinta ugu cadcad Puntland ayaad hadda ka mid tahay dadka inta badan marka talooyinka ay cakirnaato loo yeero talooyinka ka bixiyaad ka mid tahay marka aad eegto shirkan garowe ku soo ilaaday iyo kan kale dib loo ballamin doono ma isleedahay hanaanka dowladda dhexe hadda wax u wado arrimaha dastuurka waa laga yaabaa inay ka weecato oo ay u dhaga nuglaato baaqyada ay jeedinayaan dhinacyada kale markaad eegto dastuurka iyo hawnaanka hadda Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanku ay wadaan meel saxan kuma wadaan si saxan uma wadaan inta haddii aan saxiyaan marka ay ansixiyaan oo marka ay u codeeyaan oo gacanta u taagaan ama ay yidhaahdaan waan u codeynay markaas baa ugu dambeysa tala faraha ugu jirta baarlamaanka Soomaaliyeed iyo Xasan waxa ay soo saaraana wax Soomaali ka shaqeynaya maaha dastuurna u noqon maayo Soomaaliya marka sidaas darteed wada qarda jeexan bay ku socdaan oo soo xidhmi doonta mooyaane dastuur noqon maayo waxa iyagu u codeeyaan Xasan Sheekhna u cuntay mayso oo dalku maamuli kari maayo waxa uu nimanka guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka uu
كلا شقينية مركا خاصة موحا إن حسن إيه بارلمان كو وضع أي هيان أي صور حرميس وقرتي شعب كو حا مثلو قولها شعب كايا مثلو حلي بانا دا لابد أقل كوبر مركا ديكتو يأي تهي عدة كلا أنسيحين إيسا دستور أما شرعي هوريا لا أو أن إياق وهاي مركا ديكتو سومالیا قیمت کمی دو بدن ایو گلی کنیم فدرالیسم کنیم دو فدرالی سومالیا نقطه و حکمی دو وحیالا هد در هرکه حمله کسونه ی این ایمانیان بالوگا سادشت بالگیری تلاش سومالیا و این فدرالیسم این نقطه و حنا لوضیشها و حنا لکریشها هد در سر حسن وضو و سید اوض مراسیا و آن عید نوچو چنین دستور کرده و حاوی سیاست بالگو صورتی سالگو صورتی برخال کالگو کنای نشیس برشالگو کنای هد در سیاست دیگه که ولی هد کی کمباری و مایون لگو دم استی رو سید حسن وضو جب جبت يا قرضة شاحة وهذا روح قوة ذا نسبي يقول لي بدون كي برلمان كا أنت أقولي صح نغن ميس مكا خصب خصب وحاين كوجشان لبيجي لسوي ما ذو ترى السؤال إن لقوا هذا خصب نغن دون تاس واقفتي معمول قبل ده هذا الصومالي أدي وانجشان وعشان معمول قبل ده مركز لقى تقو إس سي أو دوان لقو دري أو ولي يجو تلوين كذا أنا سير رسمي دولة دوغو صابرين أفر كم ده waxay taabacsiin ama raacsan yihiin halka dawladda dhexe uu socoto xilibanaduna sida aan ognahaba iyagu waxay ku kala baxaan cod waxa jira xilibanada hadda 100 ku dhaw oo diidan hanaanka dastuurka wax loo wado kuwa kale oo taageersanaya jira marba hadii gacantaag uu dhaco oo ay dhacdo in dastuurka loo codeeyo maxaa kale oo harsanayaad isleedahay dastuur horta ma aha sida dadku fahmayaan ma aha xeerar baarlamaan isaga hubin karo ma aha waa wixii mustaqbalka ummada Soomaaliyeed lagu dhigi lahaa waana waxa hadheer Soomaali intay ku wada fadhido la isugu keenay weey dastuurka hadda lagu wada jooga ka mustaqbalka Soomaalida rabaan waxa weeye mid loo dhanyaxdo Soomaalidu hareeraha ka joogto maamul goboleedada iyo cid kasta oo danaynaysa dastuurkan ama tala ku leh ay talaysa ka qayb qaadato hadda dastuurka xitaa sida hadheer xasan wado ama maxkamadda baarlamaankaas wado maaha dastuurkii qabyo tir maaha laakiin waxa weeye dastuur cusub oo hadda ay bilow dhahbay rabaan inay sameeyaan taasina sax noqon mayso هذا هو عضي يعني تشري مايو هذا هو عضينا وحاول في عنا نوع عضينا وسمارت عن تلك الصلاة سياسة السيو يحكم تاني وبربرنا وبربر وقدم بينه وملح وقدم بينه وقدر اللي بعنا جري ما دستور كان ما مل قبل هذا كله هذا حي إن حد ما يعنى دوا يا مسيحين أم مسكاسون وحنا كوكا هذا كنا بيه دي تيهين بيه أقبل سيهين لما قياس كرو إن دي تيهين إن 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 يقولين لما من لما قياس كرو صار تقولي ويا مسيحين مركّل لكن بدلاً خصب وحاقوا عيني هذا الشو وواحد ماشي وحلو وضع كهذا الشو وأي ترى هذا الصح ما هم ماشي وحلو وضع خصب بيكون تعب بدلا واقرتي مركا مربا بدلا يدولد اللي حمرك اللي قال قلاف كذا مدوين كده بو سوجري حتى دني ترم كيسرو سوجري يضو مركا قلاف كي هري وجري على جو هذا حلين أري ما هذا الدستور كم على جو هذا حل كرا هذا ما بتشرت حمر الحكومة دخلت السنة واحد يسوي وحب بطي يسوي وحب بوب يسوي taradi iyo dastuurki iyo masiirku madda ugu boobayso gacanta keliga ay ugu maroorsatay ee khasab waxa in marka buldan ay banaanka istaagto way ku khasbanaanaysaa sababtoo ah hadii kale waxa weeye in waxa meesha ka socda wax Soomaali hoggaamin kara ama lagu hoggaamin kara maaha marka buldan khilaafkeeda horena wuxuu ahaa war la isu joojiyo hal wada talada miiska la isugu yimaado wixii la wada leeyahay in laga wada hadlo wixii Soomaali wadeenada hay oo ay buldan aanay ay Soomaali kaga mid tahayna laga wada hadlo bay ahayd haddana tiimoon baa waxay noqotay شارك الله بحضره ماش وحلا وضع وضع ركتاتي وقدم بنتي هل إلا بو محيطة واحد كسو كوبي لهيت بحان كسو كوبي لها إن مدحتوية فدرال كسوماري يد إيا قرياش الله بباقل وحتى آني شرعي أحين وذا فردي قوضي وذا فردي يعني وذا سيد وضع وضع آني شرعي أحين إن أي تراد الروكا ديغان وحان أي وضان إيا بوب كان أي وضان إيا تلابوب كاي دستور كي الشرعي دل كي كوبي ويان أي فرح كاقادان wada hadal iyo tala saxan la isugu yimaado oo wixii jira laga wada hadlo marka dalkana jahaas sax loo hoggaamiyo si aan burbur siyaasadeed Soomaaliya ugu dhicin xilibaar hore Axmed Dubays ayuu ahaa oo qadka taleefoonka igu warramay aad baad u baahsantahay xilibaar abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso Dahabalas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah
كهذا البلاشة